aad iyo aad mahadsantihiin haddaad tihiin idaacadda Simba oo runtii maanta saxaafadda kaliya ee lagu dhaato Soomaalida maanta u aydo oo runta abaarta oo xaaladda Soomaaliya iyo sida ay ku sugan tahay ragga soo bandhiga shuruucdii saxaafadda loo yaqaanay runtii si weyn u ilaaliya maalintaas kadib waxaan halkaan marka aan rabaa inaan kugu cadeeyo in mar horena waa idin sheegay oo saan u sheegayba idinkaba iyo idaacadaha kaleba aan u sheegayba lagana heli karo saxaafadda madaxa bannaan in gubistii kabxanley ay xataa militariga dowladda ay qaybka ka ahaayeen taas runtii waxay u baahatay inkastoo cadeemo ku filan aan haddaba hayno in aan markaas saxaafadda aan la wadaago cadeemo mugle ilaahay xamdigiis intii aan bataa la gaarin oo arintaas waliba aynu ku balansaneen waxa soo hadlay oo arintiiba waaga ka bariya ka dhigay qorax dharaar taagan arintii ka dhigayba mid ka mid ah cayayaanka baraha bulshada weli kuwooda ugu waaweyn oo khibradda saxaafadda sheegtay ilaahay xamdigiis wuxuu markaa soo bandhigay in ay gubistii kabxanley iyo nin ka mid ah saraakiisha militariga oo Colonel Tredishi iyo General Tredishi oo wuxuu ku sheegayba balse la saxaafadda laga heli karo asoo dhahayo waan gubaynaa iyo reerahooda ciyaalkooda waan naqaanaa al-shabaabkii qarxiyay taas marka horaa loo hayaa oo kulay asbuucyo kor ama maalmo ka hor intaan kabxanley lagu gubin iyo arintaas soo bandhigay marka arintan marka oo cayayaanka baraha bulshada ay la wareegayaan oo mid ka mid ah adigu oo rugooda khibradda saxaafadda leh sheeganayo uu soo bandhigay waxay cadeen u tahay wuxuu soo bandhigana wuxuuba hadalkaas uu ninkaas sarkaalka uu sheegay iyo gubistii kabxanley iyo sababtii loo gubay wixii dhamaaba hal meel ayuu saaray sawir dhan oo dhameystiran oo cadeen ah iyo ka bixiyay arintaas ayada ah mar kale waxaan codsanaynaa in ay dowladda runtii inkastoo ay dhaliil weyn ay leedahay xaqiiqatan markii si dhinac looga fiiriyo markii la gubay iyo dagaaladan waa ka hadleen balse wax aan bayaan iyo baaq ahayn kama hayn weli sida kiiska hadda egraan tahliil uga hadleen ama u istaageen wameena hadal lagamana ka soca ka dhacday isma weydiin deegaan dhan degmo dhan oo dab la qabasay ay waliba ay ka qayb qaadanayaan awal hadii waanu ognahay hataa xawaaduhuna ma labeen in meeshaas ay ku dagaalameen niman oo adiga fuqo Umar Surra ah iyo xawaale wax qarsoon maaha wax la inkiri karana maaha heerkaas ayuu joogto markii in militariga Soomaaliya inuu dagaalkaas ka qayb qaato ee dawladda aysan ku aamusnaato ayaan daro weyn oo xisaab gali doonto arinta ayada ah waxaan kaloo haynaa in ay dadkii barakacayaasha ee guryahooda laga barakaciyay ee u soo gurmanayso kilinkii shanaad oo deeqa siinayso halka dawladdii dhammeed ee looga baahnaa inay dadkaasi soo celiso oo deeq iska dhaafi dibadejin u samayso oo dadkii dhibkan geystay ay maxkamadayso ayba soo hadal qaadi la adahay oo wax aaba dhicinba inay ka dhigaan ay ku talagasayeen taas waa ayaan daro kale oo fulxumo ah xisaabteedana geli doonto mar kale waxaan codsanaynaa maadaama kiiskani uu iska cad yahay oo ruux kasta oo hadiiba maanta cayaankii baraha bulshada ay la wareegayaan sargaal dawladda ka mid oo aan gubaynaa leh iyo kabxanleyoo la gubay oo wixii dhammaaba ay u cad yihiin iskuuli ama loo fasirayo arintuna ay tahay wax caadiyaal ah waan ka xunnahay mar kale in ay dawladdu ilaa iyo hadda sidaan uga aamusnaato waxaan mar kale codsanaynaa oo aan codsi u jeedin
in ay arintaasi ay soo dhaxgasho dawladda intay arintu ay sii fogaan halka lagu ekeeyo dambiilayaasha gacan ku dhiglayaasha dhaqan xumada Soomaaliya ee hadda in deegaano la gubo keenay lama marka waa mahadsantahay markaan waan kaaga mahad celinayaa marka waxaan codsanaynaa sida ku timid in loo saariyo al-shabaab laguna gubo teeda kale ma garanayo aqliga ogolaanaya iyo sharciga ogol mid madaniya iyo mid islaamba in al-shabaab waxa ay geysteen Allah ka dhigay حتى قبل أوقبه أما والد كيس أما أبيس أما ولاد كيس إن لو قبصن كراه ومن الشباب الصبي عقل يبدأ عين كاسمة كل وأن أرجنا أرنت أنا واحد عن واحد عن كينا يوم أنا وور صحافة الله حر كيني ومنستر قال وله ارتاجين هاي كليب كيسنا إذا صوت توري مركع عقل يبدأ عين كاسة ضدك قشقية سيدا هذيك الدولة كيري لهاد iyo runtii ayaan darinteeda la eg dad noocaas inay meesha ku jiraan oo maanta saraakiil mooyihiin ama dawladda ay nooga tirsan yihiin kabxal gubistiisana qorshe weyn yaa ka dambeys oo loogu talagalay dadkaasi in inta meesha laga barabixiyo la saaxada laga saaro Soomaalinimada dhanba adigu waxa la adiga runtii fikradaasna fikrad oo شيطانية أو دجالية أو مانت الصومالية إن ربتركيدي يو إسلام مركزنا بس راكيش إن قرب كنغلان إن الصومالية باب أنت ذي بربرنت ذي برك أنت ذي قرب كنغلان ماشي الشباب على هنا أيوة ضد الصدر أو إن ودهم وصدقين فوضى كولان لأن عتل مانت وحنا هنا الشباب كله أو دقن كي الشباب له كان فرحون ودرس دولة وقت إن شاء الله هذا الكويس كبيري خير كل جيسان يدير الجناية Soomaalida Allah nabad siiyo Allah na ka qabto cadawgan ee ku soo duulay